بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن قدبدا ورر كراديا كلمية دهور نمدانا وحاو قطور بدح وين واري او امره ان لچوچيو ديبت بح لغو تاگير يه بدح دولة فدرال كا يعيد ما فرابدان او ماان تبوح دافية ودوين كمقالة بلد وينه معمول كا قبل كهيران او شاگين بابور ودق رحياه كجران قدها مقالة بلد وينه Jubbaland oo sheegtay in fashil ay ku dhamaadeen 3 kulan oo lagu gugun xaarayay shir dhexmara dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dalka. Golaha shacabka Soomaaliya oo hadda dood adag kale hindisaha dib u eegista iyo kabista sharciiga xisbiyada siyaasadda dalka. Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay khilaafka soo kara dhexgalay gudoonka aqalka sare iyo khilaafaadka doorashada dalka la xiriira. Hirshabeelle oo soo dhaweysay go'aankii aqalka sare ee ahaa in laga wada tashado doorashada dalka. Wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo airportka magaaladaasi oo go'day taasoo ahayd wadada kaliya ay isticmaalaan madaxda Hirshabeelle. India oo maanta ay u ahayd maalin madow kadib markii maanta oo qura korona dalkaasi uu ku soo ritay in ka badan 9,000 oo ruux. iyo doomo ay saarnaayeen muslimiinta Rohingya oo gaaray xeebaha dalka Bangladesh. Madgala ku celi. Warbali waran, maxaan kaaga waramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Markala dhuhur wanaagsan dhageystayaal waa arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 10ka bisha 6aad ee Juun sanadka 2020ka intii aad maqasheen waxaa soo saaray Axmed Saciid Axmed waxaana soo jeedinaya Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigu ah Shamid Xasan Haaruun imikana ku soo dhawaada warkii oo fidsan Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa amray in la joojiyo dibad bax lagu taageerayo madaxda dawladda federaalka ah iyadoo ciidamo fara badan maanta ay buux dhaafiyeen wadooyinka magaalada Baladweyne dhanka kalena maamulka gobolka Iiraan ayaa sheegay in baabuur wada qaraxyo ay ku jiraan gudaha magaalada Baladweyne Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Iiraan ayaa maanta kala ciiriyay dad shacab oo banaanbax ka dhigay gudaha magaaladaasi waxaana banaanbaxa lagu taageeray madaxda dawladda Soomaaliya sidoo kale banaanbaxa ayaa waxa ka qayb galay xilibaana ka tirsan maamulka Hirshabeelle mas'uuliyiin horay xil ugu soo qabtay gobolka Hiiraan isla markaana waxay sheegeen in banaanbaxaasi ay soo ristaa ku sameeyeen ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaaladaasi xilibaan aadan kala diray oo ka tirsan mudaneyaasha baarlamaanka Hirshabeelle oo ka mid ah dadka ka qayb galay banaanbaxa lagu taageeray dawladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska uu soo diray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ay kala ciiriyeen dadka shacabka oo dhigay banaanbaxa lagu taageeray dawladda waxa jiray dad shacab ah oo ka kooban maxuu ahaay qaybaha bulshada kala duwan ee heer baladweyne oo naga codsaday in aan ka soo qayb galno banaanbax nabadeed oo ay ku taageerayaan dawladda Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Cali Qeyre annagoo ah xilibanada Hirshabeelle iyo maamulkii hore ee gobolka iyo muxuu ahaay siyaasiyiin fara badan markii aan baxnay oo halkaas aan aadnay waxaan aragnay ciidamo booliis Hirshabeelle ah oo kala eryaaya dadkii shacabka ah oo u yeeray saraakiishoodii waa la hadalnay waxay noo sheegeen amar madaxweyne inay haystaan oo dadkaasi bax banaan baxa aysan dhici karin waxyaalo badan markii madaxweynaha sharci meeshaad koobeed uu ka tagi karaa siyaasadda Soomaaliya iska siyaasad macnaheedu is rog badan marka annaga hadda laakiin howlahaas ma sii gudagalaynaa laakiin mudaharaadkii nabadeed ama banaanbaxii nabadeed oo dadka ay ku muujin lahaayeen shucuubtoodu ay ku taageeri lahaayeen dawladoodii hadda saraakiisha booliiska inuu iska soo baxaana amar la'aan wax uma joojiyaana amarka meesha ugu dambeysa uu ka soo baxanay waxa iska leh madaxweynaha iska leh madaxweynaha madaxweynahaasi ama madaxweyne ka madaxweyne waare marka inuu asiga joojin halkiisa uu noo sheegay saraakiishan way noo sheegeen cadeynka loon baxna dhinaca kale taliyaha booliiska magaalada Baladweyne Cali Dhuux Mahadalle iyo gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeris oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in marnaba ay suurtagal ahayn in banaanbaxaan lagu soo wargelin maamulka gobolka uu ka dhaco magaalada iyagoona sheegay in ay jirto qatar amni isla markaana magaalada ay ku jiraan gawaari ay ku raran yihiin waxyaabaha qarxa maamulka la soo wargelin oo aan hay'adaha amniga la soo wargelin oo aan fasax loo qaada oo xilligan amaakeeni qatarta ku yahay lagu soo beegay dad wax ma garada in waxanta dhagaal lagu soo shubo banaanka la keenay tahay waan diidnay
ما يلي دونو ابن حمد كهر تغينو كمديهي عيد مسؤول كنو قناي سماها افر فقلو عنوك او غير هيلانا انسان لو سو ديبو ايو كوات البيا لجيفو قرامي سيا ايو دوك عام مجعدة بسكوك الناي انسان لو سو ديبو ان لابا سدح خصوص نبسو ان ايو سو ديبان فكر اي مسعب قصوص شمان اما ولح يربو حشا سو سيان اي لانا طوريا يا مقالة اما انك مقالة قتل لك اما انت رضا عن كهان لانيك متاع ادي موقف كذا موجينيسا حربين فا وانا يمادا وانا مامور كوقت كسو قاطع وهي حفل كنترو ابليها ايسو محبك اوغي سيدا سو بشرح انتركو يا شرح انتركو يهان في جوجين حتى وجري سلسا في جوجيني حتى يصورا حتى انا اوما صنقاي وحاكم ان ميالان امقلن ويني اي كتران جواري قرحة iyo maartay sheeg macni in badan oo wala akhiyo maartay sheeg jiro xogta dhig information qofayda kamaan helin waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in aan nafsiina aad maartay sheeg wax la sii buunbuunin laakiin anaga wax information aan la soo wadaageen ama mucaarad ha noqdo ama xaq ha noqdo gobolka idan ha jooge wax information aan la soo wadaageen ama mucaarad ha noqdo ama xaq raajo oo saasan u taageerin ama saasan u soo dhaweynina inaan dhahay ma jiraan Wadooyinka waaweyn ee magaalada Baladweyne waxaa lagu soo daadiyay ciidamada booliiska oo aad u tir badan kuwaas oo la sheegay inay ka hortagayaan shacabka dhigaya dibadbaxyada lagu taageeray dawladda Soomaaliya Dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa taageeray go'aankii gudiga joogtada ee aqalka sare iyo baaqi gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee ahaa in la isugu yimaado shir wada tashi oo degdeg ah oo ay yeeshaan madaxda qaranka dowlad goboleedyada iyo saameeyada siyaasada dalka warsaxaafada ka soo baxay xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu sheegay inay taageeraan fikirka saliimka ah ee aqalka sare ee ah in loo turo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka faraha badan ee haystaan ayna qabaan in loo taraasulo xaaladda ay ku sugan yihiin maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya maamulkii saddexaad ee taageera baaqi aqalka sare waxaana uu xaaladda ka sii xumaanaya madaxtooyada filo Soomaaliya oo hadda weysay mid ka mid ah saddexdii maamul goboleed ee raacsana walina waxaanu ku guda jirnaa wararka la xiriira arrimaha doorashada dalka Jubbaland ayaa sheegtay in fashil uu ku dhamaaday saddex kulan oo lagu gogol xaaray shir dhexmara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka Cabdi Majid Abbas aadan ayaa warkan goordhow kismaaye ka soo diray Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay ugu hadashay fashilkii ku yimid shirarkii dhawaan dhexmaray agudi ka kala socday Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka qoraalka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ayaa si cad loogu eedeeyay madaxtooyada Soomaaliya inay mas'uul ka ahayd fashilka ku yimid kulamadaasi oo la doonayay in lagu diyaariyo kulan dhexmara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay si weyn u dareysan tahay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo muhiimadda ummada Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka duuleysa hadafkaasi ayaa waxa ay aqbashay in ay qayb ka noqoto guddi uu dalbay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in ay diyaariyaan kulamo looga tashanayo masiirka dalka maadaama lagu jiro oo xilli xasaasi ahay sidaa daraaddeed dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka qayb gashay saddex kulan oo looga arrisanayay qaabka ugu habboon ee lagu qaban karo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa nasiib darro ah in shirarka kor ku xusan oo uu hoggaaminayo xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya aan wax natiijo aan laga gaarin la iskuna waafaqi waayay waqti iyo weliba goobta kulanka lagu qabto waxaa kale oo markaasi wax laga xumaada ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ahayd in si joogto ah ay u kulmaan aanay muddo laba sano ah markaasi kulmin sidaasi darteed ay ku dayacmeen howlihii ummada loo hayay sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay bogaadisay hadalkii ra'iisul wasaaraha dalka ka sheegay golaha wasiirada hadalkaasi oo ku saabsanaa muhiimadda ay leedahay in doorasho la wada ogol yahay ay waqtigeeda ku qabsoonto qodobada kale ee xasaasiga ee warsaxaafadeedkan lagu xusay ayaa waxa ka mid ah in ay bogaadiso go'aankii guddoonka aqalka sare ee uu isugu yeeray guddiga joogtada ee aqalka sare si ay uga tala bixiyaan tubta ugu habboon ee lagu xallin karo qalqalka siyaasadeed ee ka dhalan karo doorasho heer qaran ah oo aan markaasi habraaceeda lagu heshiin ugu dambeyntii warsaxaafadeedka ayaa waxa lagu soo koobay waxaan bogaadinaynaa kaalinta ugu habboon ee markaasi iyo garab istaaga joogtada ahi ee ay beesha caalamka la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed Cabdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo Maasanid Cabdulmajid Abbas Aden
golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa hadda dood adag kale hindisaha dib u eegista iyo kabista sharciiga xisbiyada siyaasadda ee dalka. Axmed Saciid Axmed warsaareena ayaa faahfaahinaya. Waxaa xarunta filaha Hargeysa oo si ku meel gaar ah ugu shiraan golaha shacabka Soomaaliya ka soconaya hadda kulanka koowaad ee kalfadhiga 7aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Musal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray 156 xildhibaan, waxaana sidoo kale goobjoog ah kulanka labada gudoomiye ku xogeyn ee golaha shacabka. Ajendaha kulanka ayaa kala ah akhrinta koowaad ee hindisaha dib u eegista iyo kabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, kaas oo ka mid ah qodobada aasaasiga u ah doorashada dalka, maadaama la sheegay in xisbiyo ay ku tartamayaan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriya ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka hor akhriyay hindisaha dib u eegista iyo kabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, kaas oo wasaaraddiisu soo diyaarisay islamarkaana in muddo ay dib u eegis ku waday. Sidoo kale kulanka waxaa lagu ansixiyey xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Sacdiye Yuusuf Shuuriye. Ajendayaasha kulanka waxaa kaloo qayb ka ah qaybinta akhrinta labaad ee labada hindisa sharciyeed ee kala ah hindisa sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha. Kalfadhiga 7aad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kii ugu dambeeyay ee baarlamaanka 10aad, waxaana kalfadhigan markii uu dhammaado xildhibaanadu isku diyaarinayaan inay mar kale dib u raadiyaan kuraasta ay hadda ku fadhiyaan. Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf ka dhex jira guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arintan waxay ku soo aadeysaa xilli madaxda sare ee dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyana uu ka dhex jira khilaaf la xiriira doorashada. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka ka dhex jira waqtigan madaxda sare ee aqalka sare. Wax kala cararay haddaad arag, markii hore xarig isku xira ka dhaxaynin, dowladduna maba ayan aadin wixii loo idmaday, maysan aadin dowladduna wax dhisan bay u timid, dimuqraadiyad bay u timid, waxa geeri aan u baahnayn iyo burbur dan bay u timid, dad dalkoodii caasimadoodii wood iyo cod ku kala qaadanay qor isu dhiiba bay u timid. Maanta marka in dadkii mar labaad uriyaan dictatornimo iyo mashxarado iyo gurbaan la tumayo iyo waxaan 4 kilometer ba dhaafsiisnayn inay mar danba dareemaan waxanuun. Hal waxa loo gaari karaa, hal waxa loo gaari karaa muddada uu hadhay dowladda loo sugo markay muddada dhamaysana ha ku wareejiso aqalka codayaasha dowladda, sababtoo kama ay gaarto xilli baarlamaankii way mar habaabisay ay soo xusho. One for one man, warkeeda iska bada, xaggee la aadaysaa? Khilaafkan salka cad wuxuu ku hayaa goboladiina niman danaysayaal baa haysta, aan cidna u danaynaynin, oo gobollo iska barwaaqa soorana dal shisheey kula heshiiyey sida Imaaraad iyo Kenya oo dhuuqahaya kuwanina qolooyinkooda xagga iyo hadda jandar iyo kondom iyo korona fariis iyo wixiiba dhan bay isku duwanayaan. Alxaasil dan Soomaaliyeed iyo wax ilaah lala hortago cid meesha ku haysa male. Marka faraja la qarib khilaafkan hareereeyey dowladda maadaama xilligeeda uu sii dhamaanayo harjeynaya inay si degan ugu dhameeyo. Aniga ka dhalinyaro ahaan waxaan ka mid ahay dhalinyarada Muqdisho. Hanaanka dowladdu leedahay ama iftiinka ay leedahay hadda ayaan dareemaynaa inay dib u sii dhacdana ma rajeynayno inay dib u soo noqoto. Mid ka sii wanaagsan baan rajeynaynaa insha allah dilaama maamul goboleedyada khilaafyada jira waxaas dhanna insha allah Soomaaliya dad khibrad badan leh baa ku jira inay xaliyaan ayaan rajeynayaa insha allah biidnillaahi kariim. Marka dowladdu waxay rabtaa hadda oo xukuumadda inay ku darsadaan oo xukuumadda inay ku darataa rabtaa, maamul goboleedyada waa ka soo horjeedaan, xisbiyadu waa ka soo horjeedaan, bulshada rayteed waa ka soo horjeedaa qudarasho waxa la yidhaahdo. Marka waxaa loo baahan yahay hadda khilaaf aqalka sare madaxtooyada dib ka riixaysa waa waxa dadku u guraysaa waxa ma aha baaq la yiraahdo oo hadda la leeyahay ayaga iskhaafay. Waa la isku dirayaa, waa la isku dirayaa, waxaan isku dirayaa madaxtooyada. Madaxtooyada karinaysa, isku diraysa, ku darsi rabta shacabka Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan. Halka waara waxaa lagu gaari karaa in la ogaado in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo maamul goboleedyadii, xisbiyadii, bulshada rayidka ahayd laga qayb geliyo. Marka aniga fikirkaygu waxaan ku soo koobayaa in waqtigii loogu talagalay doorashadu ku dhacdo. Horta dowlad la'aani waa dhibaato, in ay dowladdu aanu ka dhinacaanu nahay annaga aysan nahayna maxay ahayd xalna waxaa lagu gaari karaa in dhexdhexaadin iyo war la isku afgarto uu noqdo in dowladda la aysanaado. Khilaafka joogtada ah markay dowladdii ay dhammaan rabto in ay dowladdu ay baxdo
waxay yimaada khilaaf khilaafkaas oo ah in maxay ahayd mucaaradka oo bata anagu mucaarad ma nihin hadaan nahay qaran oo Soomaaliyeed hadaan waxaan diyaar u nahay oo u taagnaa in dawladdeenu taagnaato doorashada aanu filayno in ay dhacdo waxay noqonaysaa qaf iyo cad qaf iyo cadna waxa waaye qafkii oo markaas Ilaahay ugu talagalay kursiga ayaa koraya Wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo airportka magaaladaasi ayaa go'day taasoo ahayd wadada kaliya ee ay isticmaalaan madaxda maamulka Hirshabeelle. Wariyaha ka yeenan ee gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray. Sidee ku soo waramayaan dadka ku dhaqan deegaanka Xaanshoole oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in biyihii ka soo baxay wabiga Shabeelle ay jareen wadada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar ee garoonka diyuuradaha waxaana dadka deegaankaasi ay tilmaameen in haatan ay jiraan sidoo kale dalagyo dhul beereed ee ku yaalay deegaanka ay agta mariyeen biyahaasi ka soo baxay wabiga Shabeelle mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Xaashoole oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka warbixiyay. Iyo badanaa aan kala dadan warmo sida ay macayeeyay ay sheegeen waraaqimo ay dib u laabo ugu go'ayaan oo dhinaca koobro ay oo macayeeyay waxa ka soo gaayeen ilaa wuquuya oo ilaahay kanaalkeed oo dhul u soo xiyo go'da. Dadka dowladda la jecel waa beera qaar la soo gooyeen dhacdiyan bay ka yimideen wax ka yimideen maridii waa yimideen waa ka yimideen macayeeyay iyo buuxu la geegay mido maayeeyay ilmahaday ku jiro maayeeyay kan caawa tirsan dowladda halis ugu jira hadda waa dhac maayeeyay isagii waraaqi mid ka mid ah waa maali ka ugu jira dadka maalka la beelama kaaga soo gooyay dadka ku dhameeyay waa wax xamul ah oo maayeeyay degmada hadda aan baamuhan wax dadaalad wax la yiraahdo maayeeyay agaba way keenay u jiraan Wadada laamiga isku xirta magaalada Jowhar ee garoonka diyuuradaha ayaa ah midka kaliya ay isticmaalaan mas'uuliyiinta marka ay ka dhoofayaan garoonka diyuuradaha taasoo haatan ay biyihii wabiga Shabeelle ka soo baxay ay jareen taasina ay caqabado ku tahay mas'uuliyiinta dowlad goboleed Kirshabeelle ka baxitaanka magaalada Jowhar xilli wadada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar ee degmada Balcad weerar dhowr jeer ay mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ay ku dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar halka warkaasi dhageystayaal uu idin kaga imanayana waa KNN. Imikana waxaad ku soo dhawaataan qodobada dibadda. Dalka Hindiya ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto xaalad caafimaad darro tii ugu darnayd kadib markii tirada dadkii ugu badnaa uu soo ritay fayraska corona. Maanta oo keliya waaxda caafimaadka ee dalkaasi ayaa shaacisay in dadka laga helay cudurka ay gaadheen ilaa 10,000 oo ruux. Sidoo kale dadka u dhintay maanta ayaa waxa ay sheegtay dowladda Hindiya ama u sheegtay warbaahinta gudaha ee dalkaasi inay gaadheen 274 ruux, kuwaas oo u dhintay 24 saac ee la soo dhaafay cudurka. Dalka Hindiya ayaa maanta waxay u tahay maalin madow inkasta oo cudurka horey uu uga jiray gudaha dalkaasi, balse tani waxa ay tahay tiradii ugu badnayd ee abid laga helo dalkaasi. Gudaha caalamka ayaa lagu waramayaa dadka u dhintay ama uu soo ritay cudurka coronavirus inay kor u dhaafeen 7.2 million oo ruux. ugu dambayntiina dowladda Bangladesh ayaa ka hortimid in dalkeeda ay u ogolaato 300 oo ruux oo qaxooti reer Rohingya ah, kuwaasi oo doonya macmala ka soo raacay xeebaha Malaysia. Wasiirka arrimaha dibadda Bangladesh Abdul Mumin ayaa sheegay in dalkiisa uu quraysan waajib ku ahayn magangelyasiinta dadka qaxootiga ah ee dalkooda ka soo qaxay, waxayna ka soo carareen maamulka iminka ka arrimiya Myanmar. Bangladesh waxaa ku nool in ka badan 700,000 oo qaxooti ah, kuwaasi oo iyagu xitaa hadda xaalad adag ay ku haysato gudaha dalkaasi, sida ay sheegaysa hay-adda jamciyadda qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Gudahaan warkii duhurna waa naga intaa ciddii u seego radio kulmiye.net ay dib ugu heli karaan nabadgelyo.